daawada maxaad kala socotaa 10 filim ee lacagaha ugu badan ka soo xareeyay shirkadda Bollywood sanadkan 2023. kaalinta koowaad waxaa ku jira filmka Barbie ee hogaaminaysa tirada caanka ah Margot Robbie iyo Ryan Gosling, isagoona lacag ahaan soo xareeyay 1.441 bilyan. kaalinta labaad waxaa ku jira filim kartoon ah kaasoo la magacbaxay The Super Mario, lacag ahaanna wuxuu soo xareeyay 1.336 bilyan. kaalinta saddexaad waxaa ku jira Oppenheimer kaasoo director uu ka ahaa Christopher Nolan, lacag ahaanna wuxuu soo xareeyay 900 milyan. kaalinta afaraad waxaa ku jira Guardian of Galaxy Volume 3, waxaana iska leh shirkadda Marvel, isagoona lacag ahaan soo xareeyay 845 milyan. kaalinta shanaad waxaa ku jira Fast and Furious, waa qaybtii 10aad ee taxanaha uu waday Van Diesel, lacag ahaanna wuxuu soo xareeyay 704 milyan. kaalinta lixaad waxaa ku jira Spider-Man Across Spider-Verse, waa filim kartoonaha oo laga sameeyey taxanihii Spider-Man. qaybtiisa koowaad waxay soo baxday 2018, tanna waxay ahayd qaybtiisa labaad, isagoona soo xareeyay lacag aad u fara badan oo gaaraysa 690 milyan. Labar todobo, Fall River Red, waa filim jaynis ah oo qabsaday tiyaatarada caalamka, lacag ahaanna wuxuu soo xareeyay 673 milyan. Labar sideed, The Wandering Earth 2, waa filim jaynis ah isna qabsaday tiyaatarada caalamka, lacag ahaanna wuxuu soo xareeyay 604 milyan. Labar sagaal, The Little Mermaid, waa gabaremaayo ku nool badda dhexdeeda, taasoo badbaadisay wiil boqortooy ah xilli uu ka dhacay markabkii uu saarnaa, waana mid ka mid ah filimada jacaylka ugu quruxda badnaa ee sanadkan, lacag ahaanna wuxuu soo xareeyay 569 milyan. Lambar toban, The Mission Impossible Dead, waa qaybtii 7aad ee taxanaha Mission Impossible, kaasuu waday aktarka caanka Tom Cruise, wuxuuna lacag ahaan soo xareeyay 567 milyan.